shirar jiray ee magaalada Muqdisho ku qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxay kaga hadleen xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga ugu horeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay waqtiga la qabto doorashooyinka Soomaaliya inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan ay noqdaan doorashooyin hufan laga wada tashaday raali laga yahay natiijadeedana qof walba Soomaali uu diyaar u yahay inuu fuliyo sidaas darteed madaxweynuhu waxay ka digaysaa muddo kororsi maca kasta loo bixiyo oo ay ka shaqeyso xukuumadda si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaan ah wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah maxaan ku yidhaahdaa dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan masamilada siyaasadeed dhammaantood Shariif Sheekh Axmed dhanka kale waxa uu ka diiriyay xaaladda amni ee Soomaaliya isagoona sheegay in ay gudaha dalka Soomaaliya joogaan ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM oo dhibaato u geysta shacabka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxa uu soo maray heerar kala duwan maanta ma huba inuu jiro amni xoogan oo la isku halleyn karo oo qof kasto Soomaaliya u dhihi karo amni la isku halleyn kara ka jira meel walba waxaa la dhigay dhagax dariiq kasta waa la xiray dawladdu waxaad moodaa inay ku soo aruurayso meelo kooban ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dawladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga geystana dembiyo arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM madaxweyne hore Shariif waxa uu si adag ula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya isagoo ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliland walaalena soo reer Soomaaliland marar badan horan u sheegnay maxay ahaato dhibaato ku dhacay shalay markay xoroobeen calanka ayaga noo keenay midnimada ayaa noo keenay tabashadoodii si siyaasi in loo xalliyo ahayd looma xallin kadib haddana markii 19-kii burburkii yimiday ayagoon joogin la tashaday waa isku tashadeen aniga iyo madaxweyne Xasan ba labadii xukuumadooda aan hoggaaminayna wada hadalna la bilaabay ujeeddaduna waxay ahayd inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed shala baahida isu qabeen isu qabaan waxay isu yihiin inay isku soo laabtaan meel la soo gaarsiiyo aadan ugu xunnahay briyo dhaweeday waxaa dhacaya waxyaabo aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba qadiyadaas waa qadiyad aan geli karin campaign waa qadiyad aan geli karin mataqaanaa hawlo gaara in mataqaanaa looga faa'iideeyo waa qadiyad derisku sensitive oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan marka waxaan rabnaa arrinta Soomaaliland waa arrin waa national issue waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay fikir waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed isaga yimaadaan laga wada hadlay u baahan tahay marka waxaan leenaa ayadana cidii gacmaha kula jirtaa kala baxdo dadka Soomaaliyeed shalay ayaga isu yimiday ayaga heshiiyay dawladda waa loo ogol yahay wada hadal inay furto laakiin weli aragti wada hadal oo ku aadan arrimaha Soomaaliland ma hayno kaliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo rais wasaaraha Ethiopia inay isku arkeen Ethiopia ninka la yiraahdo madaxweyne Muuse Biixi kadibna lagu ballamay in la isugu tago waxyaabo badan laga hadlay waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaabo keeni kara in la sii kala fogaado xal in la raadiyo dowladda wax loo sameeyo wax laga rabay laakiin waxaan aaminsanahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisa laga rabaa ama laba shay baan dhaho wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysan inay sii xajiso iyo hawlihii socday halka shay laga rabo waxa arrimo doorashooyin maanta arrimahaas u taagan wada hadalkii socday inuu sii socdo cidii Ilaahay u qoratay maaday ka sii shaqeyso laakiin qof gaar ah ma leh annagoo dhan ka wada qayb qaadanayna dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanaya dadka Soomaalida ka wada qayb qaadanaya maxay la arrin khusaysa maadaama annaga walaalaheen dariskeenana xoogaa wali kalsooni badan aysan jirinna kuma fiicna inay soo farageliyaan iyaga xataa
marka anaga waxaan rannaa walaalaheen Ethiopia laftigooda inay ka taxadiraan arrimahaas waxaan filayna marka hadii uu rabo inuu Soomaaliland maamulo halkaana maamulo Jubaland oo ciidan geeyo iyo gedo arin fiican ma arintaas marka waxaan leenahay anaga walaalnimaan diyaar kuulanahay culad ma qabno waxaan rabnaa mugdiga jirana in la bixiyo waxa la qabanayo in isla naqaano hadii Muuse bix adiga kaliya aad keenin karto waa hawl kale noo sheeg laakiin anaga Muuse xiriiraan leenahay dadka walaalaha reer Waqooyi xiriiraan leenahay waa isku fiicanahay waana Soomaali waxaan isku dirnaa anaga naqaana markaan kuu baahan anaga kuu yeereenayna nagu kaadi Dini Ciise madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha imika talada haya ee farmaajo inuu soo hor istaago shacabkiisa oo ka hadlo xaaladda dhabta ah ee dalka marka in badan oo horena waa ka hadlay aad inaagu celcelinno madaxweynaha dadka la hadlo waa ku celinaynaa mudana madaxweyne adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal waxa jirana u sheeg dadka la hadal xaaladda jirta u sheeg haday macaantay guulataayna u sheeg oo u cadee si ay ugu qanci karaan haday kharaar tahayna u sheeg labadaba ayaga iska leh dalku waa dalkoodi dantu waa dantoodi Umar Cabdi Umar Television ka Sahan.